waxay xoosi xoojinaysa xiriirka wanaagsan ee ay la leedahay dawladda ay jaarka yihiin iyo kuwa kale ee caalamka oo dhan. Xiriirkaasi waxa uu mar kasta ku salaysan yahay wax wadaqabsi, nabad, jaar wanaag, isqadarin iyo ka faa'iidaysiga fursadaha dhaqaale iyo ganacsi ee la wadaagi karo. Wadamada beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in ay tixgeliyaan isla markaana taageeraan go'aanka iyo ayakatasha shacbiga Somaliland ee qaraarkiisa ay cod, afti iyo talo iyo dowladnimo ku muujiyeen. Gargaarka caalamiga ah waxaan soo dhaweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamku ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaraar, dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya. Waa ku celinaya cid kastoo nala soo xiriiraysa ama taageero ama talo ama dhaqaale, waxaan u sheegaynaa Soomaaliya inaanu 60 midownay, 30 sano dagaal iyo rafaad ku jirtay, 30 sano kala maqneyn, waxba aanaga dhahan meel ka dhac ay tahay aanan qaadan karin in la yidhaahdo hawshaasa xamar ku xidho idinkii xamarka heshiiya meel kama heshiina. Xamar adigu waa aragnaa waa dowladda qura qaranimada Soomaaliya diidan ee ka baraysan ninka qaranimada iyo diidan cool baama. Saa darteed hay-adaha sircida qurba ka dhaxaysa dowladaha waxaan u sheegaynaa annaga Soomaaliland oo dal gaar u taagan oo dad salisa nahay ciddii raaxaysa waa wanaagsan tahay, laakiin ma qaadan karna dafna u aragna xamar ba waxay ka dhexeeya halka heshiis oo hawlaha Soomaaliya Soomaaliland iyo go'aanka shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland uu yahay madax bannaanideedu muqadas lama taabtaan ah sida distuurku caddaynayo. Haddana casrigan aynu maanta joogno, ilbaxnimada adduunka iyo caqliga fayooga waxa ay isku raacsan yihiin wixii khilaafaada ee yimaada in lagu dhameeyo wadahadal si looga fogaado dhiig daata iyo colaado hor leh oo riiq dheeraada. In indhaha laga laaliyo ma aha, haddii la doonayo in la wada hadlo ama cidina dhex gasho waxa koobka oo shardiya horta in la aqoonsa inay yihiin laba dal oo kala waxbana uga hadlaya. May waxba ka dhegaysan mayno, talan la geli mayno cid kasta oo uu yahay oo yidhaahda Soomaali way dal waxa weyaan dagaal ka dhex taagan yahay, Soomaali ayaa dagaal ka dhex taagan yahay, la dhex galo Soomaali iyo Soomaaliya laba qaran oo qofkii ku dhex dhexaadanaya diyaar baanuna walaalo xamar jinanka xamar jooga aan isku Soomaalina walaalnahay. Hadday taa indhahoodu arkayaana waan wada hadaynaa intay salayihiin gobollada waqooyiga iyo magaalo heblaayo saayirna ee kolba calan diyaarad yar oo gaalada ay soo sawirayaan heshiin meen wada hadmeen waxaana abuureysa colaad hor leh iyo caro hor leh. Soddonkii sanado ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ku mideysnaayeen dowladdii Soomaali Republic, Soomaali Republic waxay dowladdii 1960-kii ilaa 1990-kii oo salaam ba aan baranayo oo aad waxa u qoran jiray nation oo ku saxay jiray mustaqbalade anagu arday aan akhri jiray oo uu og yahay xogaan yahay wixii ka jiray iyo tii ka dambeysay ee 1960-kii ee la baxday Romani Democratic Republic ee 1990-kii isku darlooda. Soddon sano innaga dhexdeena dagaal ka socday oo waxa hoos loo diro iyo waxa bare loo diro iyo wax mudaharaad ku dhinta aynu ahayn waxa ka markaa soddonka ee masraxa ku jira laba dagaal ee noo galay dariska labadooda Soomaaliland buu dagaalka culayskii isku dhacay riiqday dagaalkii 1964 Soomaaliland culayskii ku dhacay kuma dhicin xamar yaagteed culayska weynaa ee dhimashada ee xoolan miisaanada dhaqaale ee cusbitaalka hargeysan ninka joogada joogay wax alliya waxa doorka iran iyo soddon iyo ayay dhammaantood cusbitaalka hargeysa ay tagnaayeen dhaawac iyo culay dhiig dharka meeridiisa iyo cunto karinta iyo daawanteeda footer ay ku shaqeynayay iyo kabruco iyo kaboorami dee waa kuma dhicin wuxuu dhahay wax yar bay ka ahay inay gudaha ma dagaal bay nagu hayay dowladda kala dambeysay iyo colaad kadeedka iyo talaxmada waxaynu ka baxay 1990-kii
iskasta oo aan salaamadooda haday oo hadalka diyaar baan u ahay iyaga haday ta aamisan yihiin qowl haday marka arintu sidaa tahay dadku markay isqabtaan marka hore waxay ku yeeshaan yaa wada hadlaya taa waa sheegay maxaa ka dhiga ajandaha lagu hadlaya ayaa laga heshiiya ma aqbali karo go' aar ah oo inamada xorjooda ku hadlaan wixii aan kala tagahay kala go' ahaynba aynu ka wada hadal si cadoo dheer baa idinku sheegaya kala go' mooye wax kale kuwa hadla mayo waynu kala goro waynu kala tagnay ma walaalonaanba laba doo darisa ma ahaan haddii kale waxa wadaa waa heli doontaa arrinta labaad loo kala dhixi karaa waxa weeye maxkamad caalami ah oo arrinteenu aanu soo sugaysano oo aanu carabiga waxaan kusoo koobayaa wallaahi ka baryaya maanta oo cudurkan inaad u saaran inuu inaga qaado inuu inoo sahlo inuu inoo khafiifiyo masiibadiisa iyo dhibaatadiisa waxaan ku baaqayaa deetoonka may somalilan inaan loo baqanayn hadday ciidan tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba inaan iswadi karno xanuun kale inoo muujiya intaan isku filaana waxaa laga yaxay hay-aduhu loolanaya waxaa lasoo marinayaa brussels waxaa lasoo marinayaa nairobi waxaa la keenayaa kan afarteenna maalqabeen iyo dowladda iyo shicibka inaa isku tashada oo qabtay oo maanta aynu ku soconna hadday si adkaatana wadi doonta kalsoonidaasaan ku qabay inay soomaaliya suubiso waxaana dadka ugu bashaaraynayaa in ay dhow dahay guusha oo hubaynaa dheerayn qarannimadeenna iyo xoreynteenna iyo madaxbaanideedna waa dhow dahay ha loo dhabar adeego in ka badan baynu kasoo gudubnay maalanka ka horreyna ma joogna inamada xaar joogana fariintaasaan u dirayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh